kusoo dhawaada barta ciyaaraha iyo warar ku saabsan xaaladda Liverpool ciyaaryahankeeda qadka dhexe ka ciyaara ee Naby Keita maalmahan Reds kuma wanaagsaneen inay kulamada qaar ciyaartoydoodii baxaan oo Salaha dhaawacan maane ayaa gacan ka jabay waasuulka uu ka jabay Naby Keita sidoo kale Milner hore u dhaawacnaa si la mid ah Van Dijk ayaa soo laabtay oo sana dhaawacnaa haddii maxaa ku soo kordhay ciyaaryahanka lagu magacaabo Naby Keita Liverpool ciyaaryahankeeda qadka dhexe ayaa lagu cadaadiyay inuu ciyaaro xulkiisa iyadoo looga xaaladii uu ku jiray labadii kulan ee ugu dambeeyay Liverpool ay la dheeshay kooxaha kale ah Man City iyo Chelsea maadaama kulankii Napoli uu dhaawacmay xidigan sida darteed ciyaaryahankan ayaa hadda soo laabtay oo Liverpool diyaarad qaas ah u dirtay si loo ogaado xaaladda xidigan ee dhaawac soo gaaray dartii kulankii Man City badal ayaa loo keenay maadaama Milner uu dhaawacmay Daily Mirror sidoo warrinayso Liverpool diyaarad qaas ah u dirtay xidigan si loo ogaado inta aan la gaarin maalinta Sabtida kulankii waa kulankii ciyaar doonaan xaadiistay mar hore ayaan xidigan u dirnay ayaa la yiri diyaarad qaasa Naby Deco ama Naby Keita laga maray xaaladii saxda ah balse waxa uu mari doonaa scan iyo machine markuu yimaado Liverpool waxa ay kool walsantahay in xidigan uu dhaawac soo gaaro Van Dijk Mohamed Salah Sadio Mane iyadoo loo ogyahay in kooxda yaraada si fultaan ay u martin doonaan inkastoo kooxii waaweynaa Liverpool ay kasoo gudubtay hadana inay ka maqnaadaan ciyaartoyda noocaas ah aad ay u dhib badan tahay Naby Keita ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay isagoo diyaarad qaas ka soo qaadaysa dalkiisa maadaama uu matalayo xulkiisa Gunners-ka kulamadii ugu dambeeyay si Liverpool loo keeno magaalada si xaaladiisana loo ogaado xidiga la yiraahdo Naby Keita waad ku maasantahay daawashada warbixintan fadlan subscribe saar channel-ka Barta Ciyaaraha si aad u hesho wararka ugu dambeeyay kubadda cagta like saar muuqaalkan share garay oo labada asxaabtaada mahadsanid.